noloshayda ilaa cabdi cilmi cabdalla waa la shaqaynayay xitaa maayar noocan oo sistamkan oo kale welina muu soo marin qaranka soomaalina waxaan leeyahay war qofka wax qabanaya ee wanaagsan ha lala shaqeeyo sidee u arkaan dadka ku dhaqan caasimadda hargeysa ee somalilan intii ay xilka hayeen golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa waxqabadkii ay qabteen ee uu hormoodka ka yahay maayar cabdikariin axmed mooge bal bulshada ayaanu la wadaagi doonaa sidee u arkaan bilicda iyo shaqadu waa laba aan kala maarnay runtii waa lasoo kordhiyey bilic dhibaatadeedana way wadataa oo iminka calaamada halkaa lagu dhajiyey gaariga na soo horjoogsaday ee aan doonno inaan wax ka iibino ciidamadii traafiga ee shaqada lahaa nooma ogolaanaya inaan wax ka iibin karno waa mushkiladaha ugu badan ee nagu soo noqnoqda mar walba 24 saacadna waxaan leenaa bal qofku waxbaa laga iibinayaa baarkin kama dhigan meeshiiye 2 daqiiqe uu qofku meesha ku jiro bal loo dulqaat marka waxaan leenahay cidda ay khusayso ama maayir moogo ama magaraasaayay hay-adda ku shaqale bal arrinka ganacsiga iyo waddada inay sir waafajiyaan baa aad aanu doorbidi lahay mid labaadna way jirtaayo waxaa jirtaa dee annagu haddaan nahay ganacsatadii ama qoladii meheradaa lahayd baabuurtaydii waxaan soo dhiganay baarkana caadiya oo dee dadku ay geysaan waa ka nimid ujeeddadaan uga nimidnay waxa weeyaan dee calaamadii iyo sidii xeerku ahaa waanu waafaqnay laakiin waxaan isu haynaa waxa weeyaan waa bal qofka waxaan ka iibinayna oo keliya uu noo ogolaado 10 daqiiqe ama 5 daqiiqe uu ku jirto baabuurta caadiga ee xataa dhigansa annagaba u sheegno na waa bal nambarkaa laydiga furnaya naga dhaqaaqoon ogolaanba marka waxaan soo jeedin lahaa bal inaad ku dadaashaan ama aad wax ka qabataan arrinkaa mar walba nagu soo noqonaya ah inaan wax ka iibin karno qofkii deganacsadaha ama wax naga iibsanayay iminka maal dhowtalo waxa dhacday gaadhiba alaab noo dejiyey gaadhigoo meeshii taagan buu kii dowladda hoosasadaba joogsado alaabtiibaba ururursadayba ag waa dhibaatooyinka calaamadan leedahay wallahi waxaan odhan karaa anigu waxaan ahaa dadkii dowladda hoose berigii hore u shaqayn jiray wadooyinka tabareeri kula shaqayn jiray inkastoo imikaanan joogin laakiin waxaan leeyahay maasha allah maasha allah maa leeyahay noloshayda ilaa cabdi cilmi cabdalla waa la shaqaynayay xitaa maayar noocan oo sistamkan oo kale welina muu soo marin qaranka soomaalina waxaan leeyahay war qofka wax qabanaya ee wanaagsan ha lala shaqeeyo ninkaa codkiisa ka mara kacayo ka markhaatiya inuu ninkaasu daacad yahay waxaad arkaysaa intuu durbo biyooradkii iyo gacanta saaray inta meelood u wada iyo bariish iyo buundo iyo laamidna waa naaday inta laamiu durbo sameeyo intuu gacanta ku hayo ummadda dadweynaha soomaaliland waxaan leeyahay waa ninka ha lala shaqeeyo qofka wax qabanaya ha lala shaqeeyo ha laysgarab taago isagana niyo noqonaysaa iyo moral haddayna waxa la gamca wadajir bu wax ku qabsaana haddayna wax wada qabsan horumar ma gaadhayno kuwii horena way mahadsanyeen meel iyaga laftooda wuxuun bay qabteen cidna nintayna lama dhaliilo ka tagoy wixii uu qabtuun baa looga marakaca marka dadweynaha waxaan maayarka aad baan adeebinka u salaamayaa aad baan usoo dhoweynayaa maasha allah baan leeyahay maayar waa u garab taaganay codkaagi sistamka kusoo baxayna waanu ogeyn sistamka saad wuxuu qabateena waanu ogeyn oo waa aragnaa dee markhaatay noo tahay garabkaagan taaganna intaa iyo in ka badan baa lagaa filayaa hargeysa durbo maanta meelo badan baa ismuujiyey sistamka aad u socotaana waa sistamka caasimadaha geeska africa la tartama insha allah haddii ilahay yidhaahdo sida addisababo kale sida nairobi iyo kale johannesburg iyo britoria marka hore uga socaana ku leenahay waa garabkaagaanu taaganahay mar labaadna waa soo bixi garabkaagaanu taaganahay hore uga soco baanu leenahay shicib weynaha soomaalilandna waxaan leeyahay waxa weeyaan war qofka wanaagsan ha la taageero cunsuuriyada iyo qabiil waa laga tegey maayarkaasi iyo dowladaha hoose naamka maanta nimankaa shaqaynaya waxay ku soo baxay waynu ogeyn weliba maayarkan isagu codka ku soo baxay waynu ogeyn habeen dhowata arkay isagoo halkaa marayo saldhigga ku socda hareerahay ka mareen ciyaalku qofka wanaagsanna waxaad u garanaysaa dadku siday u ogolyihin ay dhinacyada uga qaadayaan marka taasi waa u marag ninkan inuu caloon wanaagsan yahoo ilahay ummadda u soo diray runtii waxyaabuu maayarku noo qabtay alxamdulilah waana aragtay magaalada inay dhinacda ka muuqata waana soo dhoweynayaa waxqabadka in dadku ummadda ku taageerto oo somalilan maanta weliba gaar ahaan caasimadda dee waxyaa badan baa inaga qabyaa master blanka inaga qabdan marka waxaan ku rajaynayaa dadkan wadooyinka soo galay inay demgarasa wadooyinka dib uga baxaan oo amarkaa qaataan oo si fiicanna uu wadaaye isagana lagu garagolaa howlaha u qabanayo waayo dee wadooyin badan imika saaray soo maaha 48 waduu saaray 48 wuxuu cashuurtiina maka keenatay meel kale kamu keenay marka bulshada waxaan u lahaa gabaha isqabsada wa jirba wax lagu gaadhay waa kii daawaankii caankaana yidhi
استاجرت بلا بقى عطمر كي يعيشان هذه ميدك تكلي تهجن تاي تهر مقويسين مركا وحنا وحنا هم بتشنا سا وتشركين وحنا حلو قبسان كرو ما يركن أحد من بهم بليني شقدا وقبتي عن لي كوريتشوليشن خلاك نسوي ما يركن تي حلك وقبتي وحيا لب بلن با وقف سوما بولة ويا لول كيو لم نديفي لول كيو لم باي مخبي لكن مقطع بليك حب بلن إن شاء الله إنتو هيو ويسو حلك يرو وله هي با بليك مقطع inta dambe waxaan rajaynayaa in qurux badan ay muuqan doonto guushuna ay muuqan doonto maayirnimadu iyo shaqada ay leedayna guusha caankaas ay ku fiican tahay aad buu maatay wax qabadka badan ee uu sameeyay wadankuna ku farxay dadkuna ku farxayaan kulan jeerjeerka dadka la jeerjeeran habayaana ceeb u qaadan wax walba qurux iyo bilicda bilaadanka uu guusha ayaa u fiican waxaan aad runtii u bogaadinayaa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Xamooge oo isbeddel weyn waqtiga kooban ay u hayeen tusay runtii isbeddelkaas oo aad shacabka reer Hargeysa ay aad ugu riyaaqeen waxaan ku leenahay maayir waa ku barbar taaganahay waa kula shaqeynaynaa diyaar baan ku nadeenaa dhalinyaradii reer Hargeysa maayir hore ugu soco runtii waxaan aad u bogaadinayaa wadooyinkan aadka u casriga ah ee quality-goodu aadka u sareeyaan ee maayir ka dhisay magaalada Hargeysa oo ka dhisay ee waliba aad ka fara badan marka loo eego waqtiga uu joogay iyo waqtiga uu iyo wadooyinka uu dhisay ayaa aad u fara badan yihiin runtii waxaan kala hanbaliyeenayaa wadooyinkan casriga ah ee ka duwan noocii hore ee xataa leh halkii dadku marayeen ee pedestrian ee roadskii leh ee leh halkii maaragtay ee xaafadaha hortooda oo aad u habaysan runtii markaa maayir waxaan ku leenahay hanbaliyo hanbaliyo ee abaalkaaga ma gudbi karno laakiin miisaanka xasanaadka ilaahay ku kordhiyo rabbila ahmed diriye iyo nuruddin cali gabyaaye cba tv hargeysa